Masuuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Daadmareeda ayaa munaasabad ay ku qabteen maanta xafiiskooda guud ay ku leeyihiin magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareeda. Waxay ku soo dhaweeyeen taageerayaal ku soo biiray, kuwaasoo ay sheegeen inay ka soo digarogteen xisbiga mucaaridka ee waddani, sidoo kalena waxa ay isla goobtaasi kaga hadleen taageerayaal kale oo iyagu hore ugu biiray xisbiga mucaaridka ee waddani, waxaana sheegeen inaanay taageerayaashaasi ka bixin xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen xubno dhowra oo halkaasi ka hadla oo isugu jira kuwii la soo dhaweynayay iyo kuwa hore xisbiga uga mid ahaa ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gobolka Daadmareed, halkan waxaan ka cadeynaa maanta ammaanu ka beeninaynaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga waddani oo yidhi taageerayaal xisbiga kulmiye ka soo baxay ayaan usoo dhigay inaanay waxba ka jirin baanu idiin cadeynaa, idiin sheegaynaa. Marka halkan iminka waxaa ila jooga dhowr garab oo waxaan ku dhihi xisbiga mucaaradka waddani ka soo baxay xubnana ka ahaa aanu ku shaacin doonaa bartan hortiina inaanu keeni doonaa shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayno dad. Waxaan ku yidhi xisbiga waddani shalayta waxaan ku yidhi waxaanu nahay xisbiga kulmiye aanu ka soo digarogannay, annaga nagamay soo digarogan, mana garanayno cid ay yihiin iyo cid ay joogaan, toona garanayno xisbigeena kamay mid ahay. Taasaan onagua mar labaalaha waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dhalinyarta cidudda iyo miisaanka iyo mugale ayaan soo dhaweynaya ee kulmiye ku soo dirtay. Waxaanu halkan maanta shirkayga jaraa'id yahay oon u qabanoon iskugu nimid laba xaalo annagoo soo dhaweynayna dhalinyaro cudud iyo sharaf leh oo ku soo wareega xisbiga kulmiye iyo iyadoo laga been abuurtay xisbiga kulmiye dad aan ahayn oo weligoodba noqon oo aanaan isgaranaynin la yidhi waxay ka soo baxeen waddani kulmiye ka soo baxeen oo waxa weeyaan waddani. Horta waxa weeyaan waxa waxay indhaarkambeylka gooyaan qofka waddanina waa la yaqaan, ka kulmiyena waa la yaqaan. Taa waan beeninaynaa waxale wax ka jiraa ma jiraan baanu leenahay, laakiin yaan la kala been abuuranina. Wixii cabdi waa cabdaan, wixii madowina la iska daayo. Talabaad waxaanu si lug iyo miisaan iyo sharaf loo soo dhaweynaynaa dhalinyarada quruxda badan ee halkaa ku aragtaan oo ku soo biiray xisbigii muxaafidka ahaa ee xambaarsanaa sharaftii hore Soomaaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad odhan mayno dad aan ugu soo wareegin baan ugu soo wareegay, horena umaana odhan imakana odhan mayno. Xisbigan kulmiye in badan baan joogay, waxaan u maleeya intaa fadhida inaan dadka ugu soo horreeyay ahaa. 16 sannadood baan joogay, dadka imaka inu wada kulmiye aanu ka soo wareegnay weligay maan arag. Berigii hore dadkii waddani ahaa udubay ahaayeen ee aanu kulmiye ahayn, imakana ummaddii iyo meelaha iyagoo marmara ay ugu dambaysay qaarkood qaarna mabaan aragba oo alaankan garanba maayo. Waxaan idiin sheegaynaa mar haddii dad islaama leeyahay oo aynu dad islaama aynu nahay oo dad diinta islaamka haysna inaynu been sheegno oo waxaan jiray aynu ku hadalno oo aynu ummadda u sheegno أين ورباهياش كشيغنا حاران مخدعوي رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أنا أقول أها هوية أقرب في الدليل هذا يحس بيقو معارض كاي وضني. أنا أقول مير كيغا يمان كيغا بقبا وحان وريتشي أما نسكعس لي حلكي أنو هي يحس بيقو معارض كا كل جيل ما نحين وحي لسعود العدود وطاقيري شيد حقا يريد شوقيها كل عاونا قاربا وضحض النص قوي قطب من دون إن شاء الله تعالى. Waxay igu been abuur maaha. Anigu waxaan xisbigaas uga soo baxay maslaxadda ummadda iyo tayada gaaran ahaydba mid aan ka erki waayay bay noqotay xisbiga mucaaradka. Runtii sidaan rabay oo ahayd inaan kala kulmi doono soo dhaweyn shaqeyma leh ayaa lay soo dhaweeyey alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay iga soo horreeyey walaalahay oo iyaguna ugu dhowday horosii joogo horo iimix xisbiga. Runtii makana taageerayaashii way la socdeen. Insha allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa xisbigan muxaafadka wada shaqeyn iyo haddii beedankii leeyahay guul insha allahu tacaala haddii halka dhiga halkaas aynu ka wada shaqeyn doono insha allahu tacaala. Waxaan igu ogaanaysaan xisbiga muxaafadka hogaaminayo Muuse Biix Cabdi insha allahu tacaala. Waxaan taasi raacanayaa insha allahu tacaala waxaana kulmiye
ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Dadmareer Maxamed Cumar Awdaheer oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen ololaha maalmaha fooda inagu soo haya u bilaabmi doona asxaabta qaranka xisbiga kulmiye ee gobolka Dadmareer Maxamed Cumar Awdaheer soo dhawaaday oo ay bishu afar tahay bishii toban afar tahay oo aan ku soo wareertay xisbiga kulmiye waxa ka mid tihiin maxaa madaxda xisbiga kulmiye maamulka xisbiga kulmiye sharafta xisbiga kulmiye dad kale waxa laala iyo wixii maamuusa iyo wixii magaca iyo wixii xisbinimo ah waxa la wax laydinka leeyahay ma jirto kala mid baa tihiin xisbiga kulmiye dadkiisii baa tihiin dadkii maxaa ku raada usoo halgamay baa tihiin waxa la wax qiimaha ku horu joogay wax qiimaha ka yirtiin ma jirteen la mid baa tihiin maanta adoon ay sharaf kale kristi kale fayisto kelmad kale kelmada kale waxa weeyaan annaku hadii aan nahay dadka madaxda xisbiga kulmiye ee gobolka Dadmareer joogta annaku waxaan u diyaar garownay in aan doorashada si mug iyo miisaan la aan uga qayb qaadano oo aan ku guuleysano oo ku soo baxo Muuse Bihi Cabdi مصبيح عبدو أنا فوق أتخيل يا ما أنت عد قوشة كاله ما شفتو عد كات هاجر بدين ما شفتو عد كا عض بدين ما شفتو سبب علي أحمد وركة تلفزيون كعالم جاستار ما قال ذو ذويني